inkaar loori su-aasha ugu horreysa ka jawaabin waxa waaye green card loori xilima ayaa la ogaanaa resultigiisa dadkii apply garaystay ama codsaday bishii tobnaad iyo bishii koob iyo tobnaad. Okay, bishii tobnaad iyo bishii koob iyo tobnaad dadkii codsaday ama apply garaystay DV loorigaas waxaa la yidhaha magaciisa DV 2022 ayaa la yidhahdaa. Welcome to my channel. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Somali do kab ya kibir mar na qadan mayse. Somali do kab ya kibir mar na qadan mayse. Waxaan la ka qaban waayo argar siga ku jooga. Mayna qob salaayo qar kalo kalito u qaraabanaya. Rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wala shayda am walaalkayga Soomaaliyeed ee ku xiran YouTube channel-kayga Facebook-kayga qof walba video aan gaaro dhamaantii kulligii idinkii waxaan hawadeen soo marinaa salaam diiran salaam qaalisiyad qaaliga igu tihiin salaam walaaltinimo jacayl maxabbo walaaltinimo Soomaalinimo inta bay ka buuxdo waxa dhamaantii idinku soo dhaweynaya asbraaga hadda YouTube channel-ka iyo Facebook-ka intaba asxaabey la soo dhaweey asxaabtan ugu cusub ku cusub YouTube channel-ka iyo Facebook-ka ee muqaaladeena iyo waliba barnaamijyadeena wala shayda iyo walaalkayga Soomaaliyeed haday tahay markii kugu horeysay adarkiisa video uskeena muuqaaladeena barnaamijyadeena waxaan ka codsanayaa channel-ka subscribe iyo sidoo kale bell-ka furto si aad ula socoto video uskeena insha Allah hadii la idmo walaalahayga waxaan sidoo kale idin ka codsanayaa video uskeena si share tiraysan haddii aad aragtaan de wax ma anfacaya sidoo kale la gareysan comment in iraabtaan haddii aysan wax talaamo salaam xitaa su'aalaha qabtaan insha Allah hadii la idmo waxaan isku day doonaa in ka jawaab su'aalina biin Ilaahay Kariim aa waxaan rabnaa live soo galo su'aalaha uu soo noqotay ayaa jirta green card loo riga goormey la ogaanaa natiijadiisa green card loo riga dadkii apply garaystay bishii tobnaad bishii koob iyo tobnaad goormey natiijadii ogaanayaan goormey processku dhamaanaa goormey processku bilaabanaya goormaan apply garaysan karaa green card loo riga kasoo hadal dad badan ma ogi inaad videoska commentska fiirisaan laakiin inta ugu badan xitaa haddaan soo dhigin video aan la xiriirin green card loo riga fiisaba dad badan ayaa waxay soo weydiinayaan walaalo green card loo riga maad ka soo hadashid Canada maad ka soo hadashid insha Allah hadiinaan laakiin waxaadnaan ka wareynaynaa asxaabay duruufteeda iyo waqtigeedaan ka wareynaynaa insha Allah hadii la hadmo waxaan rajaynayaa inaan waqti helno oo aan barnaamijyada kasoo hadalno iyo kuwo kale deeqa waxbarasho wax dhan kasoo hadalno insha Allah hadii la hadmo laakiin caawa waxaan rabaa inaan address gareeyo ama aan ka jawaabo su-aasha dhahaysa green card loori dhow su-aalood oo green card loori uu liiga soo weydiinayo aan rabaa inaan address gareeyo insha Allah hadii la hadmo sidoo kale waxaan rabaa caawa inaan insha Allah hadii la tuso green card loriga meesha laga apply gareysan karo sidoo kale natiijada xilliga la helayo dadkii hadda hore u apply gareystay sidoo kale macluumaad guud oo la xiriira green card loriga ayaan rabaa inaan siiyo insha Allah hadii la idmo horta live ayaan rabaa inaan soo galo live-ka markaan soo gali rabaa ayaan waxaan fiiriyo waqtiga Soomaaliya ay u tahay markaas waxaan ogaaday inay 7 ama 7 subaxnimo ee Soomaaliya u tahay dadkii daawadan intooda badan waa reer Soomaaliya waa dad Soomaaliya ku nool marka xilligaas waa adag tahay inaad isha qof magaalada Muqdisho jooga ama Hargeysa jooga ama meel kale Soomaaliya jooga haddana mobeel iyo internet iyo waxaas oo aan iskareenaa dadku badanka ama iskuulka ku jiraan waxbay baranayaan todobada subaxnimo ama macnaha maxaa shaqo ay ku jiraan oo kasabki maalinta ay ku jiraan marka waxaan isiri ama fiican tahay live ku ama ruuni laakiin insha Allah hadii la idmo hadii loo baahdo live-ka itsalo kale maalinta ugu horeysa ee la istijaabinayo kale ama la ogaanayo resultiga waxaan idin tusinayaa live sida loo sameeyo insha Allah hadii la idmo insha Allah. Okay, marka asxaabey waxaan sidaan idin sheegayba waxaan address gareynaynaa insha Allah hadii la idmo caawa green card loori waxaan ka jawaabaynaa tusaale kale green card loori su-aasha ugu horreysa ka jawaabina waxa waaye green card loori xilima ayaa la ogaanaa resultigiisa dadkii apply garaystay ama codsaday bishii tobnaad iyo bishii koob iyo tobnaad. Okay, bishii tobnaad iyo bishii koob iyo tobnaad dadkii codsaday ama apply garaystay DV loorigaas waxaa la yiraa magaciisa DV 2022 ayaa la yiraahdaa. DV 2022 maxaa loogu magacaabay ama magacaas loo siiyaa? Waxaa loo siiyaa fiscal year-ka wuxuu dhamaanayaa 2022 ama 2022 ayuu dhamaanayaa. Su'aalaha kale wuxuu bilaawday 2020 ayuu bilaawday 2022 waa dhamaaday badanka laba sano unbuu madax la galaa dad aan laba sano gaarin waa jira oo macnaha case numberka la siiyaa haddii guuleystaanba case numberka la siiyaa oo horay yahay su'aalaha kale waxaa la rabaa konton kun oo qof Soomaa qofka labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo koobaad waxaa laga yaabaa inayba sanad aysan ku qaadan marka it depends your case laakiin inta uu socon karo ayaa laba sano ah marka 2022 ayuu bilaawdaa 2020
2020 ayuu bilaabay caafan 2022 uu dhamaanayo marka fiscal year kisa waxa la yiraahdaa 2022 sanadka uu dhamaanayo ayaa lagu sheegayaa. Okay. Okay, marka dadkii apply gareystay DF 2022 oo fiscal year kisa uu dhamaanayo 2022 oo na apply gareystay 2020 natiijadu waxa la helayaa hadda select tahay ama lagu doortay doorashadu maxaa lagu dooranayaa doorashadu waxa lagu dooranayaa inaad process-ka hore u sii raacdo oo markii lagu doorto oo selected aad noqoto waxa lagu leeyahay waxa lagu doortay inaad process-ka barnaamijkan hore u sii socotid oo aad foomam kale buuxisid foomam kale ayaa lagaaga baahan doonaa. Okay, marka inaad selected tahay inaad selected ahayn inaad baqtiyaa nasiib ku guuleysatay inaad ku guuleysan waxaad ogaan kartaa insha Allah hadii la yimid May bisha hadda soo socota oo hal bil inaga xigsan tahay hadii la yimid shanteeda lixdeeda toddobaadeeda sideedeeda mid ay ma aqaano dad badan oo apply gareeyay waa jiraan laakiin waraaqaha ma aanan fiirin laakiin waan ku noqonaa gadaal ayaan video uga dari doonaa iyadoo qoraal insha Allah hadii la yimid. Marka bisha May horaantida ayaa adigu loogaan doonaa insha Allah hadii la yimid. Kadib markii select lagu yiraahdo form ayaad buuxin doontaa formkaas waxaad yiraahdaa DS260 waxaad ku codsanaysaa ama waxaad ku gudbinaysaa warbixintaadii haddaad wax baratay meelihii aad adduunyada kasoo joogtay ilaa maalintii aad jirtay 16 sano wadamadii aad tagtay inaad booliis ka keento waraaq booliis inaad dambi kasoo gelin wadankaaga inaad waraaq booliis ka keento waxaas oo dhan ayaad meesha ku kori doontaa informationka ayaad ku kori doontaa calashan waan haystaa shahaada noocaas ayaan haystaa green card lorry laakiin waxaa ka horreeya waxaad ogaatiin laba shuruud ayaa ku xiran inaad apply gareysato. Labada shuruud waxaa waaye tahore waxaa waaye horta inaad waa ama ma aha labada shuruudood ma ahan iyo maaya waa ama maxaan u jeedaa ama iyo maxay ugu kala duwan yihiin. Tusaale oo kale haddii aan ku yiraahdo saad qolkaygan usoo gasho waa inaad haysataa mobile iyo inaad haysato macnaha maxaa lahay microphone haddaan ku yiraahdo labadaba waan kaa rabaa waa macnaha haddaan ku yiraahdo iyo laakiin haddii aan ku yiraahdo waa inaad haysataa mobile ama microphone maxay ku kala duwan yihiin waxay ku kala duwan labadooda midkood unbaad heli kartaa marka waa ama oo midkood ayaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa shahaado dugsi sare ama haddii aadan haysantaas laba sano oo khibrad shaqo ah. Okay, shahaado haddaadan laba sano oo khibrad shaqo haysan waa inaad high school haysataa, haddaadan high school haysan waa inaad laba sano oo khibrad shaqo haysataa. Waa difaan soomaa waa kaa dhacsan tahay taasi. Okay, natiijadan waan ku sheegay hadda dadkii apply gareystay sanadkii 2020-ga waxay natiijada heli karaan May 2021. marka xilligaas aad hesho form ayaad sii buuxinaysaa ayaan dhahay warbixintaada ayaad ku shubaysaa iskuul hebel ayaan dhameeyay hooyaday magaceedu waa kasaa hooyaday xaggaas ayuu ku dhalatay aabbe xaggaas ayuu ku dhashay anuu xaggaas ayaan kusoo barbaaray xaggaas ayaan joogay ilaa 16-keyga ayaad leedahay waa difaan soo ma. Kadib markaad dirto email kale ayay kuusoo dirayaan waxay ku leeyihiin supporting document soo dir. Supporting document maxaa la yiraahdaa? Supporting document waxaa la yiraahdaa documentiga ama macnaha maxaa lahaa ama maxaa la yiraahdaa sida baasaboorka oo kale ee shahaadadii oo kale ayaad u iskaan garaynaysaa waad email ugu diraysaa. Kadib haddii ayaga wax ka dhiman yihiin ayaga kusoo weydiina haddana oo calasha markuu proceesku halkaas tago wixii ka dhiman ayaga way kusoo weydiisanayaan mii fahantaad. Tusaale oo kale waxay ku dhahayaan waa incomplete soo dhammaystir. Okay, anigu waxaan dad badan ayaa isoo weydiinaya adigu ma ku guuleysatay wax saxa miyaa? Anigu waxaan ku guuleystay waxaan apply gareystay horta 2014-kii marka kaas wuxuu ahaa maxuu saalo kale maxaa lagu magacaabi karaa markaan 2014-ka apply gareystay DF lorry 2016 marka 2016 ayaan ku guuleystay DF lorry DF 2016 ayaan ku guuleystay marka 2016-ka ayaan maraynka ku imid wifi soo ma marka waa laba sano marka sanadka bood magaciisa kaas waa. Okay, maxaa kaloo rabi inaan idiin sheego marka proceska sayad sii gelaysaa videogana inuu dheeraana waa ka cabsanayaa inaan habeen dambe video kale oo aan liveka idin tusaayo oo intusay noqonaysaa websiteka iyo waxa dhan iyo sida loo apply gareeyo waayo waxaa jira websaydii aad u badan hadda waxaa soo batay kuwa feygaba aad u fara badan oon sanadkii hore xitaa ma jirin markii kan la apply gareysanayo greenka lorriga kan markii la apply gareysanayo xitaa ma aysan jirin websaydadaas. Marka websaydi badan waxaa jira hadda feyga oo soo batay oo macnaha maxaa mid kasta oo wax kasoo hadlaayo wifan soo ma uu kuleeyahay xaggan ka apply gareyso waa kan websaytka saxda ee green card lorriga waa been waxasoo dhan dowladda maraynku hal xaba ayay leedahay insha allah hadii laad meelahan yaani kugu soo qori doonaa waa inaad websaytkaas haysatiin websaytkaas gal bal fiiri. Okay, websaytkaas hadda wuxuu diyaar u yahay marka inaad check gareyso waayo lama gaarin xilligii laisdiiwaangelinayo ama lasregistgareynayo lama gaarin marka waxaad ogaataa green card lorri sidaa weeyaan
bal waxaan isku day doonaa insha Allah in yar oo waqtiga kamida mana ka gaaray runtii laakiin habeen dambe insha Allah dilaamo waxaan soo dhigi doonaa een video kooban oo aan idinku tusaayo website-ka fake ah oo aan idinku tusaayo website-ka saxda waxa soo idinku tusaayo insha Allah dilaamo asxaabi garan leh hada een goormeel apply kareysta hadda waxaan ka jawaabi goormeel natiijada la helay ayaa ki hore loo apply kareystay goormeel apply kareysta goormaan hadda hadaan apply kareysan oo aan hore u codsan goormaan codsan karaa waxa uu soo doonta insha Allah dilaamo waqtiga ku dhawaaqi doonaan oo ah November ila oo ah aan dhahay October bisha tobnaad ila bisha koo tobnaad 2021 ayaad apply kareysan doonta insha Allah dilaamo markasta iskama furna waan ogahay in email dadka qaar loo soo diro ay ku qoranta you win what guuleysatay green card loo rayad ku guuleysatay meeshaan riix processkan gali magacaaga gali waxaas oo dhan waa tuugo rabta inay lacag ka qaataan waa tuugo rabta inay information ka qaataan marka waxba ka siin insha Allah dilaamo haw ogolaan aniga ayaa waxa dhan ku tusaa insha Allah dilaamo idinka caawinaya waxa dhan idinka dhisi doona insha Allah dilaamo marka la gaaro marka waxba degdegin video-ga aan soo dhigi doona marka markaas ay to afar asbuuc ayuu socdaa marka afar asbuuc marka sanad walba afar asbuuc ayuu free yahay green card loo riga codsigiisu okay adigu ma ku timid waa ka jawaab dad badan ayaa runtii soo weydiinaya goormeed la helayaa xagal sax ah oo laga apply kareysan karaa ama natiijada laga ogaan karaa habeen dambe ayaan video idin soo dhigi doonaa een haddaan live soo gali karana waayo waqtiga aad macnaha maxaa lahaay een waxaan toddoba saac oo macnaha maxaa lahaay duhurnimo ama meesha ka tiraadiin kooda duhurnimo ama toddoba saac meel kasta oo Soomaaliya ka joogtaba Hargeysa iyo dhankaas iyo haddaad Soomaaliland hadda joogtana waa kooda duhurnimo haddii aad Soomaalida kale Muqdisho iyo meelahaas hadda joogtana waa kulli waa toddoba saac marka insha Allah hadii ilaahay xilligaas ayaan live soo geli doonaa hadii ilaahay mahabeen dambe marka isha ugu haya si live ayaan isu doonaa wax kasta ayaan isu doonaa insha Allah hadii ilaahay khayr badan ayaa asxaabiyiin dhaafay hadda wax badan kuma sii tigaali karo waayo videogan uu dheeraana idinkuna waa cajisiisay marka 10 daqiiqo wax hadday ka bataan wax calashaan la daawan karo maaha iga raalli ahaada habeen dambe aan isla soconno videogan sii share kareeya haddii channelka aada hore uga mid ahayna insha Allah hadii ilaahaydmo kusoo biir subscribe garey waxba aha ka gudbin insha Allah hadii ilaahaydmo share garey like garey videoga video la garaysaa wax badan ayay ka qayb qaadanaysaa in dad badan oo YouTube ku tuso khayr ba idin dhaaf asxaabay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.